maalinta ay siiyeen lafta gareen iyo mukhtaar roobo taariik casharada iskuulka jaamacada lagu noqday noqona ilaahayna waxaan ka rajaynaa inaad qaataan runtii mukhtaar roobow iyo lafta gareen ee dadka farta soomaaliya kasoo jeeda waaye ee laba ninoo beesha raxmaan ka dhashay waaye waa dad nabadeed waaye runtii waa laba ninoo aad loo wada yaqaano runtiina beesha raxweyn waxaan ku ammaanayaa dad nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan runtiina beesha raxweyn hadday u fariisato waa beesha ay ka dhashaan ee ka dhasheen labadoodaba ama digil iyo mirifla way heshiisii karaan ayaguna haddee waxa weeye laba nin oo dan weyn koonfur galbeed ka dhexaysa weeyaan inay fiiriyaan danta guud ee bulshada maaragtay koonfur galbeed runtiina waxa waaye siyaasadda waa la isku jiidaa waa la isku dilaa wax walbaa dhici kara maanta waxaan dhihi lahaa siiba mukhtaar roobow shalay adoo god ku jira oo xidhan dane lama rabo cid ku xirto ilaahay baa garanaya haddaad tartamaysan hadde raggu hadduu tartamay si walbaa layskula dagaalaa si walbaa laysku qabtaa gadaal ha u raacin waxaan aniga usoo jeedinayaa ninka mukhtaar roobow ninka inuu cafiyo lafta gareenna madaxweynaha koonfur galbeed waaye reer koonfur galbeed baa doortay qayb ka mida baa ku dooratay qaybna aday ku rabtay ninkii muddo dhowr sanaa uu mas-uul yahay maanta isaga madaxweyne ka ah colaaduna waa laga fiican yaa laba ninoo walaalaatiin anigu mukhtaar roobow khaasatan waxaan usoo jeedinayaa adaa dhibtirsanaya dhibkaasi adiga hadda ninkaa marqaatiyaan inaa u keeni karta ma umalaynaayo haddaa u keeni kartana inaad iska dhaaftaa fiican dadka mas-uulka markay heshiiyaan waxaa fududaanaya masaalixda guud ee dadka reer koonfur galbeed waxaan leeyahay wada fiican u jeexa soomaaliya siyaasadda soomaaliya u jeexa hadda abwaano soomaaliyeed jira heese badanaa laga soo celiya ama gabeen nabadaa naas la nuugaleh haddee waxaa loogu soo celceliyaa waa eri saxwa ilma adeer riyaalow waxaa idin leeyahay ka fikira danaha ummadda sidii ay ku noolaaleed koonfur galbeed boqolka sano soo socota waxay ku xirantahay labadiinu heshiiya xataa labadiina intay qol laydin geliyo laydin ku xira ku heshii kartaanba waayo dad caqli lahatiin musanta ragu waa isqabtaa waa isdilaa waxa waaye danaha ummadda ee koonfur galbeed abaarba haysata dhibaata haysata colaada haysata horumaraa la rabaa waxaa la rabaa dekada in loo dhisaa la rabaa waxaa la rabaa wadadii baydhaba ilaa maaragtay qansax dheer in la dhisaa la rabaa waxaasoo dhan waxay ku xirantahay inaa heshiisaan marka dantiina qaaska ha fiirinina waxaa ebelba isku qabateen waxaa dan guud oo koonfur galbeed haddana waxaa la rabaa dan guud oo koonfur galbeed inaad maaragtay fulisaan runtiina waxaan rajaynayaa mukhtaar roobow inuu arintaas fuli doono iyo siis iyo walaalkay lafta gareenba labadoodaba hadda dad caqli leh oo caqli u saaxiiba oo dadkan soo tali jira waaye marka ayagana waxaan ka rajaynayaa ilaahayna uga baryaa inay heshiiyaan intii maaragtay ka qayb qaadatay ama gogashaas dhigtana allaha ku guuleeyo aniguna hadda taladeeda waxa waaye inay heshiiyaan ayaa danta soomaaliya ku jirtaa oo soomaaliya tala iyo tusaale ay u noqoto heshiinta lafta gareen iyo mukhtaar roobow dad badanaa isdagaalsan maamul goboleedyada dhan isdagaalsan puntland waa la isdagaalsanya diyaana iyo daniya isdagaalsan ninka la yidhaahdo qorqoor rag baa kasoo horjeeda ninka la yidhaahdo guudlaawe axmed madoobe marka sabab wadadaas inaa u noqotaan weligiina waa u noqon jirteen soomaaliya qabiilka ugu nabadda jecel ugu sharafta jecel ugu maaragtay wanaagga ka shaqeeya xagga diinta isku xukuma aada markay isqabsadaan beesha raxan weyn waay digil iyo miriflana ka reebin digilna ha ka reebin arintaas waxaan ilaahay ka rajeynayaa inay wanaag ku dhammaato labadiinana maanta taariikh bay qorisaa taariikhay qorisaa heshiiskii maalintaas xataa waa la isteenaya maalinta ay siiyeen lafta gareen iyo mukhtaar roobo taariikh casharada iskuulka jaamacada lagu noqday noqona ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaad qaataan waxay uga dhigan tahay maadaama laba group ay taageeraya ilan inaad taageero lahayn male mugsantaa kala taageero badnaan waxay ugu heshiinaa isdhexgal walaalnimo beri in la fasho xoolihii la wada ilaashado laiskala guursado maaragtay waddankii loo fikiro wadooyinkii la dhisto maaragtay horumar iskuulladii waxbarashadii dekadihii horumar weynay taabanaysaa horumar ilaa soomaaliya meesha ay ku xisaabtamayso oo waddankan waa la kala leeyahay waana la leeyahay dhulka koonfur galbeed waa dhul barwaaqo ah hadda barwaaqadii kasoo baxday caalamkan in loo iibgeeya la rabaa wada maamul goboleedyadan in loo iibgeeya rabaa.